ciidamada qaranka kale dhex ku dhex jira waa inay qashaan xoolaha ugu dhow ee labada reer ee isdilaya ay leeyihiin in dhaqaale lagu maalgelinayo dagaalka in lagu maalgeliyo ganacsi waxaad ogtiin in hadda qof aanu dhex maraynin magaalada Cilifweyn gobolka Sanaag wuxuu ka reebay goboladii kale xildhibaan Khadar Cali Xakiin oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Soomaaliland ee laga soo doortay gobolka Sanaag oo ay weheliyaan qaar ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Soomaaliland ku sugan magaalada Birci xarunta gobolka Togdheer ayaa fariin u diray xildhibaanada dadka walaalaha ee ku dagaalamaya deegaanada Cilifweyn ee gobolka Sanaag xildhibaanka ayaa sheegay inaanay ahayn maanta maalintii ay deegaanadaasi ka socon lahayd colaadii balse ay tahay markii ay ka tis qaadi lahayeen horumar kala duwan oo ka taabagala deegaanada gobolka Sanaag gaar ahaan Cilifweyn barigaas jamhuuriyadda Soomaaliland ina baaq nabadeed u diro beelaha walaalaha isku jilaya ee dowladda ku dhex marayso deegaanka Cilifweyn ee gobolka Sanaag ee runtii dagaalkaasi waa toban jirsaday ilaa 2013 ilaa iyo maanta uu soo jiitamayay waa dagaal nasiib darro ah waa dagaal aan haba yaraatee wax lagu xaqiijinayaa jirin waa dagaal bila hadaf ah oo dagaal bila ujeedo ah waa kugu dhimay oo kaa dhimay waa dagaal curyaaminaya dhaqaalaheenna waa dagaal dib u celinaya diinteenna waa dagaal saameyn xun oo taban inagu yeelanaya waqti xaadirkan xataa wadada isku xidha ceer gaabo iyo burco dee dadka ku safraya waxay dareemayaan xasilooni darro oo dadkii xasilooni badan ma dareemayaan run ahaantii dagaalkaasi waa dagaal aad iyo aad u nasiib darraa waa dagaal aan loo baahnayn waxaa dagaalka ha la joojiyo caqligu ha shaqeeyo khasaaraha ay naga gaadhay dagaalka iyo dhaawaca dhaqaale inoo geystay dibudhaca uu inagu riday maaha mid la qiyaasi karo gobolka Sanaag wuxuu ka reebay goboladii kale tartan baa lagu jiraa waxaa lagu jiraa mid qaran mid gobol marka in dadku u tartamaa sida wanaagsan jaamacad baa laga furay garadag waxaan rajaynayna dadku inay garadag jaamacadda galaan jaamacadda Sanaag galaan dadku ay xagga aqoonta kobciyaan dhaqaalaha kobciyaan waxaan doonaynay in dhaqaalaha lagu maalgelinayo dagaalka in lagu maalgeliyo ganacsi waxaad ogtiin in hadda qof aanu dhex maraynin magaalada Cilifweyn ay kala xidhan tahay oo qof quri aanu meherad qorina furnay qof quri dhex marayn arrintaas waa arrin aad iyo aad u nasiib darro ah waana arrin aan la dul qaadan karin dowladda waxaanu soo jeedinayaa waxaa leeyahay dowladda laba reer oo walaalo ah oo isdilaya oo geeloodii daaqayo laba meel ku dhow oo markaasi markii kala nastaan isu soo dhergaya saasi maaha si nabadgelyo lagu sixi karo maytir wuxuu fariin u diray ciidamada qaranka Soomaaliland ee nabad ilaalinta u jooga deegaanka degmada Cilifweyn ee ay dirtu ku dhex mariso beelaha walaalaha ay ciidamada qaranka kale dhex ku dhex jira waa inay qashaan xoolaha ugu dhow ee labada reer ee isdilaya ay leeyihiin waa inay geelooda qashaan waa inay reerahaasi geela la baxsadaan xoolaha la baxsadaan waa in labada qabiilo isdilaya ay waayaan waxay quutaan waa in laga xidho dhinaca xagga saadku u marayo qurbajoogana waxaa leeyahay walaalayaal waxaa wanaagsan inaa meherado ganacsi inoo maalgelisaan waxaa wanaagsan inaynadan gobolka gobolada kale ka reebin waxaa wanaagsan inaad horumarka ka shaqaysaan fidnaduna ma wanaagsana waana diin ka bax waxa weeye waa qalbi adayg arrintaasi arrin inoo qurxoon maaha si deg dega xabadda ha loo joojiyo caqligu ha shaqeeyo waan soo dhoweynayaa waan nabaddii ay ku baaqeen labada beelood beel ahaan beesha kale waxaan rajaynayaa inay nabad degdega ku baaqaan in qoriga dhulka la dhigo in inta dambe loo taliyo Nuux Maxamed Cabdi Tarfeeshka Codka Bariga Afrika Burco Masha Allah soo dhowaada la jaanqaad shirkadda Telesom maxmuul waxay kuu diyaarisay adeega internetka ee fiber optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilikteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam hagar la ii ku isticmaal social media kuna daawo wararka cayaaraha iyo online gameska haddaba maxmuul soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121